بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سينو كواقبنا ضلكا من جمهورية الصومالان وحكي جتي عبار أدو أدق وددي الدوية وصاميسي تاسو سياد كاتب مكا لو ايغو مانتا اوين جوغنو أفرادك بشي أفراد لابكون يلابيلاتا يدو مركي هربا أبارتا سامين تادغي يلاتي أي كتي مدي سنة كينا دافي لابدي حيث روباد آدو يرا ما انت سنة كان عصبنا أي قوغي ساعدة عن جوغنو بلكو جرنو وروب كيارينا هينين انت الله وحكد إينا آدي آد روتي ويرتاي ميلا ميلا آدي يركد إين يدو كاليشا أي سيكو اللاتي حوله يدكين آدو سجل عيان markii aanu gudi ahaan darisnay xaaladda dadka hadiyan raxmaadka Ilaahay inoo soo dejinin xaaladu aad iyo aad baa u sii adkaanaysa. Meelada way sii marsa dadkii uu sii jilcayaa xoolo uu sii jilcayaa dadkii shalay gurmadka u baahnaa afar bilood ka hor ama shan bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof waxay imika maray waxay tagaysaa bisha shan marka lagu daro xaaladu si ay forecast-ku aad u adag yahay 1,000,000 iyo 500 qof in saameyntii dadka abaartu saameynaysay gaadhay oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo umadda reer Soomaalida oo dadkeenii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso. Sida la socotaan dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5 bilood ee guddigan ee magacowneyd waxaana runtii mobilization xoog la galay waxaa la gaarsiiyay dadka iyo damis xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hoggaaminaysay isla markaana ganacsatada reer Soomaalilandna ay qayb weyn ka qaateen hay-adaha maarta caalamiguna ay wax badan yihiin ahaan laakiin isaguna kulli qayb ku lahaayeen in ka badan 20,000 oo booydooda biyo ah ayaa laga dhaafshay gobollada gaar ahaan 3 gobol ee bariga oo biyo damisku aad ugu badnaa. Waxaa kaloo xukuumadda la qaybshay 5,900 oo qoys oo raashina. Halkaa waxaa ku jira 2 gobol oo ay bilow tahay qaybintooda gobolka Maroodjeex iyo ama 3 gobol ee galbeedka dhinaca saaxil Maroodjeex iyo Awdal oo imika ka bilaabmayso qaarna ku socda qaar ka bilaabmayso ayaa ka mid ah. Intaasoo 1,000 oo qoysna waa laga qaybiyey taasoo kaydkii madaxweynuhu qarankan raashiga u dhigay iyo waxaynu ka helnayeen dowladda Sacuudiga waxoogaa uu nahanan meelaha gaargaar inoogu yimid. Waxaan maanta maanta umadda reer Soomaaliya ugu baaqaynaa markay guddigu howlahaas iyo xaaladda ay arteys saameynta kusii adkaanayso dadkeennii, marka hore in waxaynu Ilaahay maanu ka baryaynaa in raxmaadkiisa inoo soo dejiyo. Waxaanan iclaameynaa in baritoolo oo isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliland. 2, in dhammaan shacabiga Soomaaliland dibad iyo gudaba dowlad iyo shacabba u diyaar garoobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeena ay abaartu aad u saameysay. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabiga Soomaaliland inay iscaawiyaan oo iyadoo lagu jiro xilligii bishii barakaysnaa Ramadaan. Sidaa la socotaan iyadoo hawsha gurmadka abaartu meel wanaagsan marayso oo taakulaynta meel wanaagsan marayso ayaa waxay nagu dhacday bishan kowdeedii suuqii qaaliga ahaa ee wadnihii Hargeysa inuu dab ka kacay oo masiibo 2 oo abaartii noo raacday. Marka umadda reer Soomaaliya waxaan leenahay halkaa dhib weyn baa ka dhacday caalam iyo shac iyo dowladda iyo caalamka iyo jaarkeenuba gurmad badan baynu yaa laga galay. Laakiinse waxaan leenahay umadda reer Soomaaliya ha ogaato halkaa inta kuwa dhibaato ku dhibaataysan waa in kooban, laakiinse umadda dhibaataysan ee reer Soomaaliland saameynta abaarta iyo xoog badan oo halkii maanta 5,000 oo qof laga yaabaa inay saameysay suuqa waa heen 1,500,000 oo qof ay saameynaysaa ama saameysay abaarta maa taagan. Sidaa darteed mudnaanta umadda reer Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in maanta mudnaanta aynu siino
in ugu gurmano dadkeena ku tabaareysan abaaraha oo u badan dadkii xoolaha aynu lafdhabarta dhaqaaleyna ahaa soo saariyey ee baadiyaha ku noolaa ama beerahaba ku noolaa. Sidaa darteed ugu dambeyn waxaan hay-adaha haddaanahay saaxiibada Soomaaliland iyo hay-adaha caalamiga waxaan u diraynaa ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen. Wabillaahi towfiiq. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.